anaasan daawodayaal halkan waa duniya fo ramadaan kariim meel walbo aada joogtaan ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaalado la xiriira waddanka ethobia barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa amaan ku lafa guri doonaa waddanka ethoobiya si guud xaaladaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleta deegaanka amxaarada oo ay ka taagan tahay xiisad labadaasi qodob ayaan eegi doonaa ee muqaalkan saaxiibadiina la wadaagaaadna kumahadsantiidiyo fikradaa kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan waana idinka mahadcelnaynaa etaageeradiinaiyo lasocushadina aan ku bilowna si guud xaalada wadanka ethobia waa mid degan xasiloon nabad ah wax dhibaataiina haba yaraatee uusan ka jirin marka la fiiriyo arimaha e ka taagan wadanka oo dhinaca siyaasadaah sidaad la wada socoteen todobaadkii horeeta waxaa soo baxay nidaamka isku shaandhaynta ciidamada deegaanada arintaasi hadalhayn badan ay gudaha wadanka etoobia ka dhalisay siyaabo kala duwan ayaa looga falceliye xili waxay gaartay habtabintii ay warbintuisticmaalysay iyaoo wliba si gaar wahintaeganamxarada loogu digay in warbaahinta loodigo la yiaahdo war arinta xagga aad ka fiiriseen iyo kicinta dadweynaa iyo dadka dibaateyntiisa kadaaye dhinaca wanaagsanna ka fiiriya laakiin waxaad moodaa inaysan midaas iyadaa waxba ku qaadanin oo warbaahinta kala duwanee deegaanka amaxaradu weli dhaleecayn cambaaraynkicin dadweyne ayay wadaan taasi oo laga cabsi qabo inay wadanka khataar u keento si guud marka xaaladda wadanku waa nabadgeliyo wax dhibaateyna ma jirto marka laga reebo hadalhayn siyaasadeed oo xoog badan oo arintan ka dhalatay iyo dowladda oo qorshayaal ay arimahan wixii ka yimaada uga hortegayso oo kolkii horeetaba ay kusii talagashatay sii dejisatay baaraandegeedii iyo tallaabaqaadyadeedii iyo sidii arimahan loo dhaqangelin lahaa guud ahaan ayay dowladu ku mashquulsan tahay waxaa kaleeto oo dowladdu ay ku mashquulsan tahay dhinaca xiriirka caalamigaa iyo iskaashi ay wadamada qaarkood la yeelanayso ee todobaadkan ama labadii maalmoode lasoo dhaafay waxaa yimid safiiro badan oo wadamada caalamka ka socda ama xubno kala duwan oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee ka socda ee wadamo kala duwan reer yurubaha ugu badnaadaan iyo sidoo kaleeto safiiraha gudaha wadanka ethoobiya dalalka qaarkood ufadhiya oo kulamo la yeeranayay golaha wasiirada oo ugu horreeyo ra-iisul wasaare abiy axmed ayna kala hadlayeen arimo kala duwan oo la xihiira xiriirka dalalkaasi iskaasha iyo sidii horay loogu sii anba qaadi lahaa waxyaabaha wadamadaasi ay wadaagaan intaas marka aan kaga soo tagno exisbiga b b laftiisa waxaa laisku dhexdooda isku dhaleecaynayaan oo isku eedaynayaan sababta aysan arintan wacyigelin ballaaran uga samaynin weliba qaarkood baa lagu eedaynayaa inay qayb ka yihiin kicinta tusaale ahaan madaxa xisbiga barwaaqo deegaanka ama xaarada u qaabishan oo kaleeto waxa uu sheegay warbixin uu soo saaray oo ama shir saxaafadeed meelo kala duwan oo warbaahinta wadanka etoopia ay qaateen ootadowladu kamid tahay dsaardkamiwarbaiaegana amxaradu kami yiiin uw soomalikamiin warbmaaiga guud ahaan in khalad ama khala turjin uu dhacay sidaas darteedna arintaa ciidamadu ka kaceen ay midaas tahay oo arinta wadanka ka taagan si khaldan loo turjimay ama kala dirista ciidamada waxa una sheegay taas in alalaasaa iyo dhibaatooyinka kala duwan ee wadanka ka jira gaar ahaan deegaanka amxaarada inay keentay isagoo sheegay inuu arintaa raaligelin ka bixinayo waraaqdaasna ay ahayd mid si khaldan usoo baxday isku dirtay ciidanka deegaanka iyo uwa milatariga waanka etoobia ama keentayba inay kacaan ciidamada degaanka amxaaradu xalada guud e wadanka etoobia halkaas ayay maraysaa dowladuna dadaalka ugu badan hada waxyu bixinayso wa sidiarimaan loola qabadsiin lahaa dadweynaha intaa haddaan uga gudubno deegaanka amxarada oo isagu ah ka laga cabsi qabo qulqulatooyinka ugu badan ee saameynta laleh arrimaha ciidamada waxaa jira in maalmihii lasoo dhaafayba gacan ka hadallo milatariga wadanka ithoobiya iyo dowladda ay dhexmarayeen si gaara magaalooyinka qaarkood dagaalo xoog leh ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen oo dhex maray ciidamada dowladda kuwa deegaanka ama liw booliska deegaanka amaxaarada iyo jabhada faano oo kaalmeynaysa labadaa dhinacoo is kaalmaysanaysa ayaa dagaal xoogla milatariga meelo kala duwan oo magaalooyinka qaarkood ay kaga sugan yihiin ayay ku qaadeen arintaas waxaa laga bixiyey falcelino kala duwan waxaana laga soo saaray warar kala duwan oo la xiriira arrimahaasi iyo sidii loogu hortegi lahaa marka aan guud ahaan fiirinno xaalada wadanka ka jirta xilligan iyo weliba caqabadahaas iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ku saabsan e deegaanka gaar ahaan wadanka ethoobiya markaad fiirisa iyo degaanka amxaarada arrinta udhaxaysay waa mid saameynteeda wadata lagana yaabo inay wadanka qaybihiisa kaleetana saameyn ku yeelato inkasta oo ay deegaanka amxaaradu yahay mid ka duwan deegaanada kaleeto wadanka ethoobia oo iyagu marwalba awood iyo ay isbidayaan waxyaabo kala duwan oo mar walba waxood uu yahay budogooni u tuman haddana sidaasi ay tahay iyagu tallaabooyinkaas ay qaadeen iyo dagaalkani waxa uu keeni karaa horey baan idinku sheegnaye nimankan sadbursi iyo inay wax dheeraada xuquuqa helaan ayey inta badan raadinayaan haddana saasoo kaleeto waxay ka tahay ismuujin iyo inay ugu yaraan saraakiisha ciidamada iyo howlahaas

inay kaga wada fiicnaadaan oo dhinaca uga bataan ciidamada militariga iyo booliis federaalaba inay ku bataan baa laga yaabaa ugana bataan laakiin cadaadiska ay wadaan baa a mid dheeraada oo dowladda ay ku carqaladaynayaan ku dhibaateynayaan er ra-iisal wasaar abiy axmedna horey ayuu u sheegay -sa sagiiyo taliyaha ciidamaduba in arrimahaas iyaga ah aan waxba laga bedeli doonin si saxana qorshayaaan ay kusoo bixeen haddaba dagaal u dhaxeeya magaalooyin dhowra ciidamada milateriga wadana etoobia iyo jabhada faana iyo kuwa degaanka amxaarada oo iskaashanaya ayuu ka socdaa eewaxaa jira magaalooyin kaleetooxayiraada lagu soo rogay dibadbaxyadu weli waa ay taagan yihiin laakiin waxaad moodaa in xaaladu sidii la filayey aysan marnaba noqon doonin aysana ahayn ayna dhammaan aakhir kusoo dhammaan doontonar waynu wada hadlaynaaye isukaayo keena intaad iska daysaan buuqa iyo qaylada iyo dhibaatadan kaleeta ead wadaan isukaayo keena oo aan ka wada hadallo arrimaha dhexdeenna yaalla lagana wada hadli doono soona gabagaboobi doonto arrintaas iyada aad mahadsantiid